meeshaan aad u jeediin waa iyadan dhul bannaan oo geedo laga guray. Waxaan rabaa in mar dhow wax lagu beero. Geedaha laga guray meeshaan waa meeshii lagu gubay geedihii, qoryihii oo geedihii la guray ayaa lagu gubay. Waxaa ka haray kurtumo yaryar, iyagana waa la bixinayaa. Marka dhulka la nadiifiyo kadib, waxaa la bilaabayaa in katarabiir la geliyo ama cagafcagafta beeraha, carada la jilciyo, la isku dawa gediyo, kadibna dalagyo kala duwan lagu beero, khudaar haday tahay, hadeebada kale tahay. Weliba dhulka dhinacaan wuxuu ku fiican yahay khudaarta. Dhinacaan hadda waxaa arkayseen bataati inuu ka baxayo, meeshaan basbaas, bataati, baradho, waxaas dhan lagu beeri karaa. Wixii khudaar ah oo dhan, carada waa carro madow, waana baaxadiisa aad u fiican tahay. Sas awgeed khudaarta uu ku fiican yahay, waana dhul biyo leh oo far ayaa u dhow, ama webi hadda arata leh, meel biyo ay maraan oo loogu talagalay beerta in laga waraabiyo. Haddii matoorka saaro kale toosa loogu waraabin karaa, abuuro fiican daa xataa biyaa dhulkan qaar soo galaayo si dabiici ah, markaas u waraabsanaysaa. Hadda waxaa u soconaa qaybti oo biyaha ama meesha ay farta mareysa ama keliga dadka qaar say u yaqaanaan. Dhulkii geedaha laga guray ayaa dhex soconaa. Cawskan waxaan dhan ahaa waa laga nadiifinayaa marka wax lagu beeraayo. Carada toos soo baxaysa ayaa hadda kana waxaa imaanay meesha oo biyaha kanaalka biyaha maraayo, meesha biyaha maraayo kanaalka ahayd akaas.